عثمان حسن وهلية حسن بريسي. هاتنا وحنو يريا مشرح مختار محمد سيد هدو جوغو مشرح مختار محمد سيد هدوسن جوغين مشرح عاص وحينو وجود بين هدو جوغو نعمان شيخ عمر عثمان نعمان شيخ عمر عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام قيمة بدن كذب. حلبانة شرفت له. أوه ري جدونك. جديجا. قبنا قابضة. دور الشدة مدحوينها. وعند السلام يا سلام كذب. ما أنت ومالين تاريخيا. ما أنت ومالين وين. ومالين إسبدل كدلك. سيدي aad u arki jirteen si ka duwan la rabay in loo jiheeyo waa maalin fahamka dawladnimada waa maalin fahamka dawladnimada aan rabo in aan wax badan aan ku soo kordhiyo magacaygu waa Nucmaan Sheekh Cumar Tuure waxaan ku dhashay meel 3 kilometri barku u jirta hoolka aan hadda joogo oo aan la tagi karin dawladnimada aad u sacbinaysaan oo aad taageeraysaan waa nidaamkaas 3 kilometri bar degmada hodan aan ku dhashay magaalada Muqdisho lama tagi karo xilibanada sharafta leh haday tagaayaan waxay u baahan yihiin ballad proof si ay qaataan waxaan rabaa fahamka dawladnimada inaan wax badan ka yiraahdo maanta waxaan rabaa 15 daqiiqo ee taariikhda bedeli leh inaan idin sheego waxaan ahay nin qodobka shanaad ee dastuurka u hoggaansan oo ku hadla afka mayga iyo maxaatiriba intaas kadib walaalayaal murashaxiinta ila tartamaysa xilibanada sharafta leh waxaan rabaa inaan idin sheego madaxweynaha doorkiisa madaxweynaha doorkiisa ma aha waxaanan qabanaya cidan patrol aan qodaya ma aha madaxweynaha doorkiisu waxay ku cadahay dastuurka dalka waxa uu leeyahay 4 shay ayuu ka shaqeynaya dastuurka dalka waxaan rabaa in aad loo fahmo dawladnimada la fahmo madaxweynuhu wuxuu leeyahay 4 shay inuu ka shaqeeyo oo ah ilaalinta dastuurka ay u horeeyso inuu magacaabo prime ministerka inuu magacaabo saliyaasha ciidamada hadii ay soo gudbiyaan hay'adda fulinta walaalayaal xilibanada sharafta leh maanta waxaan idin gelinayaa xujo waxaan idin gelinayaa xujo dawladnimadu ma aha sida loo fahmay qof walba wuxuu leeyahay intaan ka baxayaa intaan madaxweynuhu wax ma qabto awoodda waxaa iska leh baarlamaanka dawladda aan leenahay waa dawlad parliamentarian ah awoodda waxaa iska leh baarlamaanka madaxweynaha waxaa dhala oo doorta baarlamaanka ra'iisul wasaaraha waxa ansixiya waa baarlamaanka fahamka dawladnimadu waxay tahay inaan aad u fahmno oo aanan weli laga hadlin madaxweynuhu wuxuu leeyahay intaanan qabanaya intaanan qaban waxa qaban karta male madaxweyne ragga murashaxiinta ila tartamayna u sheegaya waxa wax qaban kara wixii shuruucda dalka soo mara hay'adda garsoorka wixii soo mara hay'adda sharciyeynta wixii soo mara hay'adda fulinta wixii soo mara ayuu madaxweynuhu saxiixaa madaxweynaha wax ka soo bilowday waxa ka jira xulista ra'iisul wasaaraha si aan ra'iisul wasaare fiican idinku soo xulo waxaan rajaynayaa markaa idinla tashta kadib ilaahay idinkiis inaan ra'iisul wasaare cusub idin soo xulo waxaan kala shaqayn doonaa marka hay'adda fulinta ee dalka haddii allah idmo waxaan kala shaqayn doonaa amniga amniga mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iska leh madaxweynaha laakiin waxaa shaqada ku leh hay'adda fulinta wasaaradda gaashaaniga xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa shaqo ku leh hay'adaha loo xil saaray waxaan kala shaqayn doonaa dhisid amni tayaysan oo ka duwan midkan aan meeshaan ku dhashay la tagi karin 3 kilometri bari jirta oo ku celcelinaya maanta oo dhan intaa qudbeynaayo meesha aan ku dhashay mana la tagi karo dhibaatada maxay tahay dhibaatada Soomaaliya haysata waxa waaye ajendaha aan ka hadlayno ma aha ajenda Soomaaliyeed waad ogtiin lacagta iyo dhaqaalaha waxaa bixiyo international community ra'yiga waxaa noo dhiibay international community madaxweynuhu waa fuliye kaliya halka jooga waxaan rabnaa siyaasadii hore ee system-ka hore totally inaan bedelno waxaan rabnaa inaan doorataan maxay igu dooranaysaan
waxaan ahay siyaasad iyo ajende aniga aan leeyahay oo idinka aan leedihiin oo aan wada leenahan wada. Waxaan dhisayaa dadka. Dadku markay dhismaan, dalku waa noo dhismayaa. Waxaan dhisaynaa damiirka dadka. Waxaan dhisaynaa dadku fahamkooga. Markaasaa dalku noo dhismayaa. Laakiin dalku ma aha in balad guruuf lagu socdo, laga cabsado in laga gaaro 3 kilometer bar oo ameeshi aan ku dhashay oo aan cid tagi kartaa jirin. Waxbarashadayda waxaan ku soo qaatay gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan. Waxbarashadayda sarana waxaan ku qaatay, waxbarashadayda heerka jaamacadeed waxaan ku qaatay jaamacaddii Lafoole iyo dalka dibaddiisa. Waxaan bartay political science iyo waxaan kaloo bartay business administration. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, haddii ay jiri jirtay markii hore, in shalay wixii dhici jiray maanta ma dhici doonaan. Haddii shalay dhici jirtay in lacag dawladda shisheeye laga soo qaado oo lacag carab laga soo qaado madaxweyne lagu noqdo maanta ma dhacayso. Damiirkiina yaa la iibsanin xildhibaanada Soomaaliyeed. Damiirkiina ha shaqeeyo. Nin dowladnimada fahamsan doorta, nin fahamsan waxa uu ka shaqeynaya doorta, nin fahamsan waxa uu rabo iyo waxa aad rabtaan doorta. Codkiina idinkaa iska leh, ku cibaadaysta codkiina. Waxaad doorataan nin fahmi kara dowladnimada. Madaxweynuhu batroolna ma qodo, shidaalna ma qodo, beerna ma falo. Madaxweynuhu wuxuu fuliyaa wax alla wixii ay hay-adaha sharciga ay soo mara. Waxa uu saxiixaa wax alla wixii ay hay-aduhu ay soo abruuf gareeyaan. Madaxweyne saas ayaan ahay, madaxweyne nabadoonahaan ahay, madaxweyne dalka ku dhashay kuna soo koray intiisa badan waddanka joogayaan ahay, madaxweyne aan jinsiyad kala qaadan, xataa Jabuuti ma qaadan, baasaboorka Soomaaliga wataan ahay. Madaxweyne fahmi karaan ahay dowladnimada, madaxweyne dowladnimada in badan ka soo shaqeeyaan ahay. Waxaan ka soo shaqeeyay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wakaaladdii madbacadda qaranka, wasaaradda warfaafinta, xafiiskeedii xisaabaadka. Waxaan soo noqday madaxii xisaabaadka dukaamada. Rag badan oo hadda ka noolaa jiray, rag ila shaqeyn jiray, marka da'dan ayaa la weydiinay. Intaas kadib, walaalayaal, murashaxiinta sharafta leh ee meeshaan isugu yimid iyo xildhibaanada sharafta leh aan codka ka doonayo, guddoonka iyo golaha meesha fadhiya, waxaan rajaynayaa in isbeddelka dhabta loo heeliyo. Isbeddelka dhabka ma aha in qof qof lagu bedelo, hebel bedel hebel ku bedel ma aha. Isbeddelka dhabka waxa waa dowladnimadeena inaan bedelno. Xilli baan waxaad leedahay xasaanad, waxaad leedahay sharaf. Sharafkaaga waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa damiirkaaga inaan la iibsan. Haddii Alla ii qadaro, waxaan kala shaqeyn doonaa hay-adda fulinta amniga, waxaan kala shaqeyn doonaa dab u heshiisiinta. Arrinta Soomaalilandna si sax ayaan u adareys garan doonaa, anigoo sii socodsiin doona barnaamijkii sii jiray ahaa special agreement ee Soomaaliland iyo Soomaaliya dib u heshiisiinta ku saabsanaa. Barnaamijkaas ayaan sii socodsiin doonaa haddii Alla idin. Kaabayaasha dhaqaalaha, tacliinta markaan u soo noqdo walaalayaal, qof walba ee maanta halkaa jooga ee xildhibaan ah ama i daawanaya wuxuu tacliin u doontay waddanka dibaddiisa. Waxaan tayayn doonaa tacliinta, waxaan dhiirigelin doonaa tacliinta gaarka loo leeyahay iyadoo ay wasaaradda ay qusayso aan ku kormeeri doono. Tacliinta wasaaradda ay qusayso ayaan ku kormeeri doonaa. Waxbarashada aasaasiga ilaa dugsiga sare, insha allahu tacaala, wasaaraddaas waxaan ku amri doonaa ama aan kula shaqayn doonaa inay free ka dhigto haddii Alla qadaro. Walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, kuwa fadhiya iyo kuwa maqan, waxaan rabaa codkiina inaad fiirisaan qofka aad siinaysaan. Codkiina inaad fiirisaan qofka aad siinaysaan meeshuu yahay. Rag badanaa waxay yidhaahdaan afka raaxaweynkaad ku hadashaa ma raaxaweyn baa tahay. Raaxaweyn waa ku soo dhaqmay, laakiin waxaan ahay gobolka Banaadir nin ku dhashay oo ka soo jeeda. Inaad fahamtaanna waan rabaa. Intaas kadib, hay-adda fulinti aan weli ku jira caafimaadkaan ka shaqayn doonaa. Waxaan dhiirigelin doonaa isbitaalada gaarka loo leeyahay. Dowladda waxaa xaq loogu leeyahay serviceka ay qabato inay dib ugu celiso dadka. Si ay serviceka ay qabato dib ugu celiso dadka, waxaa laga rabaa wax alla wixii caafimaad ah oo basic ay u horeyso umusha, hooyada iyo dhallaanka inay ka shaqeyso. Intaa kadib, emotional aan noqday, leanna waxaan fahmay inaan dowladnimadii la fahamsaneyn. Madaxweyne halka imaanaya wuxuu leeyahay nin raba cirkii dhulkan kala qabanaya ma jirto. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaad Ilaahay uga cabsataan codkiina, inaad Ilaahay uga cabsataan codkiina oo aad taageertaan qof fahmi kara dowladnimada naga maqan. Xildhibaanka waxaan rabaa isagoo xor ah oo xasaanadiisa leh, deegaankii laga soo doortay, inuu gaarigiisa ku tago. Ma dhici karto marka nimaan fahamsaneyn haddaad doorataan, ma dhici karto. Taas ogaada. Intaa kadib,
arrimaha dibadda waad ogtiin arrimaha dibadda dhibaatooyin naga haysta cadaawo badan aan leenahay saaxiibo badan waan leenahay waana loo sameeyay waxaan noo sameeyay hoggaan xubada dalka ka jirtay waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigno zero enemy wax cadaawo inaan lahayn hadii Alla idin dowlad kasta ee aan adduunka ku nool waxaan ku dadaalaynaa inaan kula macaamilno saaxiibnimo dhow tii cadaw noo ah waxaan isku dayaynaa inaan cadaawnimadeeda iska yareyno cadaawadeeda inaan iska yareyno walaalayaal hay'adda xoogga badan ee halka fadhisa si 15 daqiiqo aan haysan uga faa'iideysto waxaan rabaa inaan ayadana kala shaqeeyo waa baarlamaanka labada aqal federalismka waxaan aaminsanahay federalismka waxaan aaminsanahay federalism aan qabiil ahayn waxaan aaminsanahay federalism wuxuu ka soo bilowday deegaankii aan ku soo bartay oo federaal afadaan horaa dheegi jirtay in dheegi jirtay federaal afadaan dadkii federaalka rabay waxaan rabaa deegaankooda inuu federalismka uu ka hirgalo deegaanku inuu ka soo bilowdo hoos federalismka qabiileysan ee kor ka yimid ma aqbali doono insha Allah ta'ala haddii dooratan laakiin waxaan sameyn doonaa federalism dalkan iyo dadkan ay ku kala badbaadaan aad baan u aaminsanahay sida dastuurku qabo maqaamka gobolka Banaadir aad baa loo sheegaa dadka aan ka dhashay waxay yiraahdaan haddii maqaamka gobolka Banaadir ka hadlin cod ku siin bayno waxaan idin sheegayaa qaraabo maqaamka gobolka Banaadir baarlamaanku ku xiran yahay waxaan kala shaqeyn doonaa inta aan joogo xafiiska baarlamaanka iyo aniga isku duuban in maqaamka gobolka Banaadir la dhiso hirgelinta xisbiyada waxaan kala shaqeyn doonaa baarlamaanka hirgelinta xisbiyada oo diyaar garowga ku dhaqanka shariicada Islaamka walaalayaal waxaan nahay dawlad muslima dawladdeena waxay ku dhaqmi doontaa shariicada Islaamka sida dastuurku qabo qodobkiisa labaad seen ugu dhaqmeynaa haddaba waan ku dhaqanaa waa ku dukanaa waa ku soonaa waan ku salaadnaa waa ku guursanaa waan ku xajinaa wax yaraa naga dhiman inaan hirgelino hay'adii garsoorkii cadaaladda ka dhiman inaan hirgelino ayadana waxaan idin soo dhisi doonaa hay'ado fiican insha Allah ta'ala hay'adda garsoorka dhibaatada Soomaaliya haysato waa cadaalad darro waad ogtiin cadaalad waxa loo doontaa wiilasha dhalinyarada duurka ku jira loo aadaa arrinkaasi aan uga guuleysano waxaan rabaa inaad gacan igu siisaan inaan dhiso gudiga adeega garsoorka kaasoo dhisi doona maxkamadii dastuuriga ahayd ee laga cabsan jiray inay maxkamadeyso odayaasha meesha yimaada waxaan ahay nin u diyaarsan in la maxkamadeeyo waxaan ahay nin u diyaarsan in sharciga uusan ka hormarin waxaan ahay nin u diyaarsan inuu ilaaliyo dastuurka waxaan ahay nin u diyaarsan waxaa tiraahdaan inaan ku dhaqmo waxaan rajaynayaa walaalayaal inaad doorataan qof aqoon u leh dadkii dalka dadkii dalka aadaan u aqaanaa soomaaliya tuulo aanay tegin iyo buqca aanay degin ma jirto dalkii dadka waa dadkayga qof qof aan u aqaanaa qabiilo aad ku dhisantihiin baarlamaanka aad ku fadhiisaan nin kasta jufadiisa hadduu ii sheego waxaan u sheegayaa adeerkiisa ama aabihiis doorta nin idin hogaamin kara intaa kadib laba daqiiqa ku harta lay leeyahay labada daqiiq waxaa xaq u leh inaan ku hadlo afka raaxaweynka ama afka mayga ee dastuurku qoraya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dadka arlaadi kukooyi maseejku iyo indiro haya geega anama haada jara heerti joglo ee xeer xudur meelaasaha ka baradi dooga anoo kurayko ah may fadoo haye insha allahu tacaala ulhayka dalka inii noqda fadoo haye may isin ku faday isin support dadka ana muhiimada siyaasad oo ku dulma dastuurka dajar may ayin isin etin kaalmadii aan fadoo haay inii taageertana fadoo haay Soomaali weyn maysiin ku fadoo haay isina inii taageertan wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu aadi aad ayuu mahadsan yahay Nucmaan musharax Nucmaan Sheikh Umar Usmaan haatana waxaan u yeerinaa musharax Mukhtar Maxamed Sayid